تركوا بابا لامي سوكا سوى الدكتة قال لا إلا برعوية مش إلا بلعصة إيو إيش عينا بلا يوم كاوة حولا ناي دولة دنا وحنقا عطرا ناين الدولة دنا قاها قاتش كان ووددي بيرد ان هل هاد بين غطي عديس كمار دعا فكرتو ووددو كموغضو بربر باحد له ميلها قار كودنا كان نقطي هل هادو قاري كلي اهي ماري كرو ووددو حجوريسو قبالادا توقدر يسول قارها نينتو دحاي سمقالو ينكا برعاية عينبا markaad u safarto gobolada bari burburka wadadu waxay ka bilaabmaysaa meela sidaasi uga sii durugsanayn kontroolka bari ee magaalada burco iyadoo ay indhahaagu qabanayaan wado boholo iyo biyo fadhiisi noqotay baabuurta ayaa ka degay wadadii loogu talagalay inay maraan kadib markii jidku noqday mid baabaasan oo rakaabka iyo darawalladu ay ku dhiban yihiin markaad dhabada u sii qaado dhinaca bari waxaa jirta goobo ay wadadu ka noqotay halhaad ama bawonway halkani waa duuladka bari ee degmada beer kuwaas oo guud ahaan bay ciid u qarsay laamiga ay gowdhidu marayeen iyadoo ay noqotay wadadan halhaad isla markaana uu darawal ku qasban yahay inuu ka istaago gaariga kale inta uu dhaafayo guud ahaan baa waxa qarsoomay laamigi iyadoo ay ciidu dul martay isla markaana uu gaarigu sugayo inta uu ka kale ka dhamaanayo iyadoo gaadiidka qaarkiina ku dhiban yihiin marista ciid weynta kan wadadii beered ee qaar ka mid ah wadayaasha ayaa noo waramay hal haad bay noqotay cid iskuma dhaafi karto adibaad badan baa ka jirta marka marka inuu gaari ka hor yimaado waxa doonaysaa iska taagtid oo wadada ka baxdid marka adibaadaas oo dhimaa ka jirta dawladdu waxa ka codsanay in halka wadada inay hagaajiso oo wadada aad loo hagaajiyo waxaan joognaa imika beer meesha dooxi beered haddii la ka dhigaayo dooxa waxaan ku qabnaa dhibaato aad iyo aad u weyn labada gaari iyagoo midba dhinaca ka soo socdo buu marku labada gaari iyagoo xawaaruhu socday haddii doonaan iskugu soo gelayaan shil iyo dhibaato badan baa ka imanaysa dowladduna intii beryahaaba way ka sii jeedaan mudaa xagga gobollada bari iyo wadooyinkeeda dee dhibaato aad iyo aad uweyn baanu ku qabnaa waxaanu ka codsanaa dowladda inay wadooyinkii dhulka naga hagaajiyaan oo ay eegaan markaad dhabada u sii qaado dhinaca bari isla markaana aad sii gelayso deegaanka in ahmadoobe oo halka ay ka leexato wadada qabata magaalada ceeri gaabo waxaa jirta goob uu laamigu ka baabaayo oo aad burbursan isla markaana ay ku dhiban yihiin rakaabka gaadiidkuna ay ku jirayaan in muddo ah waqti qaadanaysa wadada waxaa ka muuqata daryeel la-aan baahsan waxaana ka jeexmay godad aad u waaweyn waa inta ugu burburka badan wadada u dhexaysa magaalooyinka burco iyo caynaba iyadoo ay wadadani adeegsadaan baabuurta u socota magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gobollada bari ee somalilan qaar ka mid a rakaabka iyo wadayaasha gaadiidka ayaa telefishinka saab uga waramay dhibta ay ka mutaan wadadani iyagoo dowladda ka codsaday ee wax ka qabato wadadani marka caqabada ugu weyn waxaa ka jirtaa intan ilaa caynaba ilaa burco u dhexaysa annagu waxaan kaga soo dhacnaa tan qoryaale marka buurta laga soo degana dartan ubaanu fula haddana buura marka waxaan leenahay dowladdana waxaan ka codsananaa inay dee wadada naga hagaajiso dee inaad iyaduna gaadiidka dee dan bay ku qabtaa oo dheeli cashuur baa naga qaadaa dee wadada nala eegto noo hagaajiso yeenana wadadaasi oo burbursanto aad iyo aad iyo aad u burbursanto dee khasaaro nooc walba lehna uu naga soo gaadhaatay meeshan waa qodqodkii in afmadoobe ee biyuhu de baabiyeen dalku waa baaba laamiga sookaas waa degada allaale ilaa burco iyo meesha ilaa balaasa iyo meesha caynaba la yidhaho waxa laale wax ka shaqeeya oo laami oo maraya ma jiraan waa lagu baabay wadanka dowladdu waxay ku codsanaya in laamiga naga samaysay ka xoolaha aanu raray cashuur bay naga qaadaan aanan malaynay waxaan daa in afmadoobe aan naga qaada waxa laale wax ka shaqeeya ma jiraan waa cunayaanu cabdicasiis cawl telefishinka saab burco waw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaha maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa